muqalkan waxaan ku eegaynaa imaamiyada tujinaya salaada taraawixda iyo taajudka ee masjidka xaramka bisha barakeysan ee ramadaan ee sanadkan hijriyada 1442 lix ka mid a culimada caanka ku akhrinta qur-aanka kariimka ayaa la xushay inay imaamka noqdaan bisha ramadaan masjidka xaramka waxaana ugu horeeya sheekh cabdiraxmaan sudays magaciisa oo dhammaystiran waa cabdiraxmaan cabdulcasiis al sudaysi al najdi wuxuu sacuudi carabiya iyo dunida muslimkaba uu caan kaga yahay akhrinta qur-aanka kariimka waid qaala muusa liqawmihi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidhuna huzuwa qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin sanadii 1916 ayuu ku dhashay magaalada qaasim ee dalka sacuudi carabiya qaarinimadana waxaa u dheer waa imaamka koowaad ahna qadiibka masjidka xaramka ee magaalada maka sidoo kalena waa madaxa guud ee arrimaha labada masjid ee barakeysan maka iyo madiina sheekh sudaysi wuxuu qur-aanka uu xifdiyey isaga oo ay da'diisu ahayd 12 jir waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sarena wuxuu ka bartay dugsiga almatarna isaga oo dugsiga sare ka baxay 1979kii sanadkii 1983 wuxuu ku biiray jaamacaddii la oran jiray riyaad university oo hadda loo bixiyey king saud university wuxuuna ka qaatay shahaadada koowaad iyo labaad shahaadada ph d wuxuu sanadkii 1995kii uu ka qaatay jaamacadda umulqura sheekha labaad waa sheekh sacuud al shureym sheekh sacuud al shureym bishii januari 1966kii ayuu ku dhashay magaalada riyaad magaca sacuud al shureym waa magac caan ah marka loo fiiriyo cilmiga diineed ee uu leeyahay iyo sida quruxda badan oo uu qur-aanka kariimka u akhriyo وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين شهادة شرفيت كدكتورا أيوك قاتي جامعة أم القرى أي كتالة مقالة مكة شيخ شريم وحو إمام يقدم وكيهي مسجد كحرم كأي مقالة مكة sheekha saddexaad waa sheekh cabdullaahi cawad al juxani sheekh cabdullaahi cawad al juxani wuxuu ku dhashay magaalada maka xifdinta qur-aanka kariimkana waxaa baray imaamkii hore ee masjidka nebiga ee madiina sheekh maxamed ayuub sheekh juxani wuxuu qur-aanka xifdiyey da'diisu markay ahayd 16 jir isaga oo tartanka qur-aanka kariimka xilligaasi kaalinta koowaad ka galay sal bani israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayna ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب شهادة كوباد علمي قرانك وحكا قاتي جامعة إسلامي اي مدينة شهادة اللباد يتنسدحات با او علمي قرانك وحكا قاتي جامعة أم القرى اي كتالة مقالة مكة شيخ أفراد وشيخ ماهر المعاقلي شيخ ماهر المعاقلي سنتك يكون سقال بقول سقال إلي حذنكي وحكا شي مقالة مدينة wuxuu ka mid yahay culimada caanka ku ah akhrinta qur-aanka kariimka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wuxuu sidoo kale shiiqar uu caan ku yahay aqoonta cilmiga xisaabta oo uu heer sare ka gaaray wuxuuna macalin ka ahaa jaamacadda boqor cabdalla ee ku taalla magaalada maka 2006-2007 wuxuu imaam ka noqday masjidka nebiga ee madiina 2008 isaga iyo sheekh sudays waxay salaada taraawixda ka dujinayeen masjidka xaramka sheekh maahir wixii ka dambeeyey 2016kii wuxuu ka mid noqday imaamyada masjidka xaramka iyada oo imaamnimada uu u magacaabay boqorka boqortooyada sacuudi carabiya sheekha shanaad waa sheekh bandar baleelah sheekh bandar bin cabdilcasiis bin siraaj bin cabdilmaalik baleelah sanadkii 1975 ayuu ku dhashay magaalada maka wuxuuna ka mid yahay culimada qur-aanka sida uu akhriyo aad loo jecel yahay ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun shahaadooyinka koowaad iyo labaad ilaa iyo b h d ee cilmiga shareecada islaamka iyo fiqiga wuxuu ka qaatay jaamacadda umulqura wuxuuna in muddaah uu imaam ka soo ahaa masjidka al amiira nowf ee ku yaalla xaafadda al aziziya ee magaalada maka 2013kii wuxuu ka mid noqday imaamyada salaada taraawixda ee bisha ramadaan ka dujiya masjidka xaramka 2016kii boqor salmaan ayaa sheekh baleelah u magacaabay inuu imaam ka noqdo
تجنت سلادة استسقاء ربضونك اي حرمك شيق لحد وشيق ياسر الدوساري شيق ياسر الدوساري سنت كي كونسا قال بقولكو يسديتنكي ايو كودا شيم قال الرياض وحونا الهيه بأسيي عد قروح بدن وقران اخرس كنكو ناكسن ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون دادي سومركي أهيد شنية تبنجر أي حفظي قرآن كريمك كدبنا وهو علمي شريعة الإسلام وكغسوق الانجبية جامعة الإسلامية إمام محمد بن سعود وقت حاضر كان وحو كم دي هاي معلمين تأغو عانسان جامعة بقر سعود وحونا علمي كأخرية مسجد كدخلي اي كويا الله رياد وانا حوغيها قود اي جامعة أمير سلطان قيبتا عيدة مذا قلب كسيدة اي سعوديقة لقبر القرآن ككريمك